kusoo dhawaada warkaabiina macalinsida media fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe sarka meelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey waa habeenna masabdi ee qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiya muuday oo ka hor yimid heshiiska doorashada iyo olole ka socda magaalada muqdisho islamarkaasina doonayo in berrinta gebi ahaanba aan la saxiixin sharciga doorashada hase ahaatee wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxay khilaafkaasi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka cabdiweli ibraahim muuday ayaa kasoo horjeestay heshiiska laga gaaray doorashada ee la filayo in berri la horgeeyo labada aqal ee baarlamaanka sida ay sheegeen ilo xog ogaal ahay oo aanu ka helnay xogta ay heshay calansida media ayaa sheegaysa in muuday uu isku dayay in heshiiska uu ku fashiliyo baarlamaanka federaalka soomaaliya wuxuuna ururinayaa xildhibaano uu rabo inaysan codka ansixinta siinin heshiiska berrinta la horkeeni doono baarlamaanka ma cadda tirada rasmiga ee xildhibaanada ku ra'yiga ah muuday balse waxaa la rumaysan yahay inaysan badnayn guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey waday dadaallo ay ku qancinayaan muuday inuu taageero heshiiska kuwaasi oo weli aan lagu guulaysan muuday ayaa la rumaysan yahay in weli uu ku dheggan yahay qorshaha muddo kordhinta iyada oo sababtuna ay tahay inuu ka cabsi qabo inuu soo laaban waayo haddii doorashada la galo madaxweynaha koonfur galbeed lafta gareen wuxuu damaanad qaaday kursiga guddoomiye mursal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya balse sidaasi uma samaynin guddoomiye ku-xigeenka koowaad master muuday waana taas waxa ka caraysiiyey muuday ayuu yidhi xildhibaan xog ogaal ahay oo aan xogtaani ka helnay mursal iyo muuday ayaa labadaba laga soo doortaa koonfur galbeed heshiiska ayaa la filayaa inuu meel maro waxaana la rumaysan yahay in muuday uusan heli karin xildhibaano ku filan oo ku mucaarado sida aan xogta ku helayno wararka qaar ayaa sheegaya in xildhibaano tiro badan oo saaxiibadiisa ay u haysta hase ahaatee waxaa macquul ahay in uu mucaaradi waayo heshiiska berrito oo halkaasi lagu ansixiyo waxaa sidoo kale heshiiska lagu ansixinayaa kulan loo dhan yahay oo ay yeelanayaan labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya taas oo sii kordhinaysa rajada ah in la meel mariyo maadaama xubnaha aqalka sare ay badankooda taageersan yihiin heshiiskani si kastaba cabsida jirta ayaa ah in kulanka qalalaase uu ka dhaco oo ay sameeyaan muuday iyo xubnaha taageersan isla qodobadaasi ayaan ku jurnahay guddoonka baarlamaanka federaalka soomaaliya oo soo saaray fariin la xiriirta heshiiska laga gaaraya doorashada guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya ayaa fariin u soo diray xildhibaanada si rasmi ah ugu sheegay in maalinta berrinta ah loo codayn doono heshiiska doorashada oo ay gaareen madaxweyne farmaajo iyo madaxda maamul goboleed ee dalka fariinta uu maanta guddoonka u diray xildhibaanada ayaa lagu yidhi mudane xildhibaan berri oo sabdi ahay taariikhda 26 September waxaa jira kulan wadajir ahi oo labada gole ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ajendaha kow u codaynta heshiiska siyaasadeed ee jihaynta doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya 2022 saacaduna waa 3 PM ama 9 PM inkasta oo wax waliba ay ka imaan karaan kulanka ayaa haddana wararka aan helayno waxa ay sheegayaan inay u badan tahay in xildhibaanada ay meel mariyaan heshiiska si dalka uu dareero doorasho dhowaan ayaa 3 ka mid ahay madaxda maamul goboleedyada soomaaliya oo kala ah qoorqoor lafta gareen iyo saciidani waxay ka tageen magaalada muqdisho kadib markii ay meesha ka baxday cabsidii ay ka qabeen in baarlamaanka uu diido inuu ansixiyo heshiiska ay la galeen fila soomaaliya madaxda maamul goboleedyada ayaa muqdisho ku sugnaa tan iyo markii ay heshiiska doorashada la galeen fila soomaaliya 17 September ayaga oo waday olole ay xildhibaanada taageero uga raadinayaan inay heshiiskaasi saxiixaan waxay rumaysnaayeen ama ka cabsi qaabeen in fila soomaaliya ay heshiiska ku fashiliso baarlamaanka oo halkaasi lagu diido inkastoo aysan jirin sida la rumaysan yahay wax qorsho ahi oo madaxtooyada ay arrintaasi ka leedahay xog aan helayno ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedada ay u muuqatay in heshiiska uu haysto taageero xooggan lana ansixin doono marka laga horgeeyo baarlamaanka federaalka soomaaliya maalinta berrita ahi si kastaba ha ahaatee muuday waa uu dhaarsan yahay islamarkaasina waxa uu leeyahay heshiiskani lama ansixin doono hase ahaatee guddoomiyaha iyo fila soomaaliya isku xiranne waxa ay leeyihiin berrita waa la ansixin doonaa si kastaba ha ahaatee fadlan nala joog xog xasaasiya madaxweyne axmed madoobe iyo guddoomiyaha golaha shacabka master mursal oo fooda isdara isla markaasina ka wada hadlay xaaladda dalka
أحمد مدوبي أو سياسة حوغن كوضا مقالة مقدشو كور إنتا أوسان كدورين أيا وحا أولو كل مقدوميها بارلمان كفدالك الصومالي إسلام مركاسين الشيغي شرعي الدورشو ينك مالين تسبديد أهل الأنسيحي إسلام مركاسين الدورشو دي دورشو ينك سيحلال ودعضو مقدوميها قولها شعب كبارلمان كفدالك الصومالي محمد مرسل شيخ عبد الرحمن يما دحوينها مامو القبلية في جبلان أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي أيا كلان كوية إشي مقالة مقدشة عاصمة الصومالية كلان كأو كدعي هويق قدوميها قولها شعب كمحمد مرسل شيخ عبد الرحمن أيا وحا الله قهد لي وحيا بطور راهي oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo marxaladda kala guurka ah ee had dalka uu marayo iyo waxyaabo kale ayaa ka ayay ka wada hadleen labada masuul waxayna si gaar ah looga wada hadlay sida wararku ay sheegayaan arrimaha ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo in sharciga maalinta berita ah la keeni doono la ansixiyo iyo arrimaha doorashooyinka ay soo dhici doono san hor u sheegnay si kastaba ha ahaatee axmed madoobe ayaa waxa uu ku adkeeyay gudoomiye mursal in ay daacad ka noqoto in sharciga maalinta berita ah la hor keeni doono dhammaantood ee golaha federaalka soomaaliya ansixiyaan axmed madoobe ayaa horay ula kulmay ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya maxamed xuseen rooble iyadoo ay xusid mudan tahay in axmed madoobe oo kulamo gaar ahi ka wado tan iyo markii uu muqdisho uu kaga qayb galay shirkii dhawaanka dhacay muqdisho kaasi oo lagu go'aamiyey nooca doorashada dalka ay ka dhacayso si kastaba ahaatee axmed madoobe ayaa dardaaran xooggan siiyey guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya warar qaar ayaa sheegaya in baarlamaanka uu u ballansan yahay ama daacad aysan ka ahayn in halkaasi markii la geeyo sharcigaasi la laalo hase ahaatee dowladda federaalka soomaaliya ay sidaasi ku hesho muddo kororsi aad u xooggan iyo ra-iisul wasaaraha cusub dhinaca kale faahfaahin weerar qaraxyo ku bilowday oo ka dhacay deegaanada ka tirsan Jubbaland waxaa soo baxay faahfaahin ku saabsan dagaal ciidamada Kenya iyo kuwa Al-Shabaab ku dhaxmaray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya dagaalkani ayaa sida wararku sheegayaan bilowday markii dagaal yahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen kolonyo ka tirsan ciidamada Kenya oo maraya deegaanka Taabta goob joogayaal ayaa sheegaya in weerarka uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac inkastoo aan si rasmi ah loo ogaan karin tiradooda waxaana weerarka barbar socday qaraxyo aad u xoogan wararka ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ay baaritaano ka wadaan deegaanada Taabta ee gobolka Jubbada Hoose kadib markii uu dhammaaday iskahorimaadka iyo qaraxyada warbaahinta Kenya ayaa daabacaysa in ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab ay ku dagaalameen gobolka Jubbada Hoose muddooyinkii dambe waxaa sii kordhaya dagaalada ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab ku dhex maraya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose isla markaasina khasaare xooggan iskala gaarsiiyey dhinaca kale nuxurka khudbadii uu madaxweyne farmaajo ka jeediyey shirka guud ee qaramada midoobay Soomaaliya waxay la shaqaynaysaa saaxiibadeeda caalamka si ay dadkeeda ugu dhisto dal dimuqraadi ah loo dhan yahay oo barwaaqo ah waxaa sidaas yiri madaxweyne maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo oo xalay khudbad uu jeediyey shirweynaha golaha qaramada midoobay inkastoo ay jiraan caqabado ka dhashay cudurka caabuqa 19 waxaa weli sii xoogan ugu shaqaynaynaa qabashada doorashooyinka qaran oo loo dhan yahay oo dadka soomaaliyeed ay go'aan uga gaari karaan mustaqbalkooda ayuu yiri madaxweynaha madaxweynaha soomaaliya ayaa sheegay inay ka go'an tahay sare u qaadidda iyo dhaqangelinta dhaqan dimuqraadi ah iyo isla xisaabtan dowladeed oo u adeega shacabka soomaaliyeed ayuu yiri madaxweyne farmaajo ayaa sidoo kale sheegay inay guulo ka gaareen dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab waxaan si guul leh ugu adkaanaynaa halista argagixisada caalamka ahi annaga oo adeegsanayna ciidamadeena geesiyaasha ahi oo la shaqaynaya kuwa AMISOM iyo saaxiibada caalamka ahi si aan dunida uga dhigno meel nabdoon ayuu yiri madaxweyne farmaajo waxaan ku kalsoonahay dadaalada dowladdeena iyo taageerada joogtada ahi ee saaxiibadeena caalamka ee muhiimka ahi madaxweynaha ayaa dhanka kale sheegay in hoos u dhac dhaqaale xooggan iyo shaqooyin badan oo lumay ay ka dhasheen cudurka caabuqa 19